waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto maanso kale oo la yidhaa dhiman. maansadani sida ay layliba inoo weydiinaysay abwaanadu maxay afka danyaraha iyo bulshada ugu hadli waayeen ayay waa waxyaabihii maaragtay xilka abwaannimo ku tusayay maaragtay shalay toona aynaan jaaniska u helin maanta laakiin waxaan rajaynayaa inay gabayaa badan suugaanyahano badan oo fikirka bulshada cabiraya in laynaga dhex heli doono waayo shalay toole ma doonayo ninkaa inaan hadal qaado laakiin maroodigu ahaa maroodigu ya maroodigii mar haddii ilaahay naga kaxeeyey waxaan u malaynayaa dadku inay si fiican dee u hadli doonaan. wuxuu dhiigu kacayaa maansada waxaa la yidhaahdaa dhiman. waxaan kaga hadlayaa qof kasta oo xil haya. rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka aanu dirsanno ee irbad iyo dun wax leeg naga qariyaa waa tuug. waa xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. dee maxaad u malaynaysaa innaga haddaba nimanka maanta ina xukuma ma nin irbad iyo duni soo wax yar maaha. innaga nimanka ina xukuma marka xilka loo magacaabo waa lala soo dardaarmaaba intaad meesha joogto adna wax ka qabso annagana wax nooga qaba lagu yidhaa. dee ninka labadaa dardaaran la soo siiyey marka uu maaragtay xilka qabto wuxuu iska ilaawaa wax nooga qabadii wax ka qabso. nin aan guri ka dhisan ma jiro. bal maxaad u malayn xoolo ummadeed yaa kaa cafinaya marka waxaanoo dada hadday hantidoodii soo wada gasho hal qof baaba dee cafi lo odhan karaa bal waxaasoo dada dese waayahay. wuxuu dhiigu kacayaa dhimirkuna gudlanayaa carabkuna dhawaaq iyo xaqa soo dhufanayaa. bulsho yahay dhurwaayadii dhiiggaaga cabbi jiray marka ay dhibkaaga iyo dhaca soo habhaabtaan maansadan xaqdhaabkaa dhabta iyo xaqiiqdaa murtideedu waa dhuux dhugmadana xil baa faray. ummad yahay la dhaawacay waxa dheengad kulul iyo dhabi iyo ul kuu qoray rag xilkaaga dhaar iyo kitaab loogu dhiibo wacadkaagii dhaafsaday musuq iyo dhadhamo baas. dhan kastaba xilkaagii rag macaash ka dhowroo dheef iyo boohin ayaa ka dhex furay dukaankaa dhaqsa loogu taajiro. nin kastaa wuxuu xil u raadinayaa inuu ummadda wax u qabto maaha laakiin waa inuu dhaqso u taajiro wixiisa gelin horeba kala turto. xil hadduu dhignaan jiray dhabar qaada tabi jiray kursigaaga dhaqashaa bulshay loogu dhololaa. allaha ku sharfa abwan. kursigaaga dhaqashaa bulshay loogu dhololaa qandaraasle dhidaroo dhulka hoos suqadayaa naf ka daya dhimaadkii dhiilaha adeeg iyo halku maalku dhoodnaa waxa ooda uga dhacay rag hunguri ku dhololee inta meel la dhagax dhigay in la dhisin bal soo eg. nin iskuul isdhaafiyey hadduu buundo kaa dhaco waa dhaqan la filayee dhakhtaraa la cunayaa. musuqaa la dhamayaa rag heshiis dhex yaallaa isu dhiibanayo ii dhaami weeyaan adna waa ka sii dhuro. dhan kastaba raggaa mamay wuu ka bixi dhufayskaa loogu jiro dhaqaalahee wixii ummadda laga dhacay laga dheefi maayo xaq ifaa ka soo dhicin. waxaad arkaysaa nin baan sheekaysanay maalina wuxuu igu yidhi buundo la dhigayey meeshii degmadii aan anigu u dhashay ayaana loogu bedelay buu yidhi caratuul. hadda waa bulsho kadeedan oo maaragtay webigaa ka tallaabi kari la oo yaxaasku kala degayo ninka wuxoodii damac kaga jiraa muxuu yahay damiirkiisu waa sidee ee yidhi wadda caratuulaa laydinku bedelayaa ya waa la isla ogyaa marka waayahay. dhan kastaba raggaa mamay wuu ka bixi dhufayskaa loogu jiro dhaqaalahee wixii ummadda laga dhacay laga dheefi maayo xaqifaa ka soo dhicin. anna waana dhaxaliyo waxaan eray u sii dhigi xaaraan nin dheefsaday xalaal uma dheg taagee ha ku dhimanin boolida dhabaqdaya balile eeg dhayga giyow muuraa isu keen dhex yaalee dhakafaarka nagu riday ummad dhaymo gaariyo mawlaxa dhur sugasaa dhaymaheedu muranya. ummad dhibaataysan oo dhibaatooyin fara badani soo gaadheen oo u baahan maanta inay iftiinka u soo baxday cadaalad badan hesho
haddii dusheeda la isku jiidjiita ka hor oo maaragtay maalinba wax ay soo baxaan waa wax dee aad looga xishoodo tala laga dhur sugayaa maantana nin dhoohani dhakanaan ku sidayaa cabashadu dhagay far dhambaalkeedu weeyaan dhiman baan qabyadu sina uga dhammaanine bal nimaan idhayi karin taladayda dhugan karin wanaagayga dhisi karin waa dhamac qabiilku iyo dhimbiishiisa dadi karin isku dhidhinta mooyee dhib nimaan daweyn karin ummad dhaawac gaadhiyo dhib ku kala fogaatay nimaan dhexdhexaadin karin baahidayda dhugan karin danta guud dhammayn karin ballanqaad dhabayn karin xalka soo dhoweyn karin shalay wixii aan dhaafniyo gocashada dhammayn karin waxu dhiman waxaa kaba waxa yaal nin dhaqi karee inta taal nin dhumiya inta maqan ma dhaada qofka caagad biyaa kuu ilaaliya ayaa miiskana ilaalin kara de laakiin ninka caagadaa intaad u dhiibta tuuray dee miiskan miyuu ilaalin karaa ma ilaalin karo nin shisheeye dhaansado tala yahay u dhaxasaa goormuu nin dhiirani isku dhibi xilkaagani goormuu dhibkaagani nin rageed ka dhiidhiyo dhab ahaan dadkiisiiyo bulshadaba ku dhaatoo dhulka jecel hadmuu iman goormaa madharagtada dhaca nagu xalaashatay dhagaatigu u go'ayaa dhabawaranku goormuu ka dhammaan dagaankoo dheelitira hadmuu iman dhaaxaad bulshooda adigoo dhafoor godan nin faleenba dhiigiyo foosto kaaga sii dhura xil ku daba dhaslaysee dhibka iyo cataabaha ummad yahay lamaad dhalan waana dhaafishaalle dhibku waxay noo qoran maaha in shalay maanta berri sahan dambe 20 madaxweyne isku keen bedelay inaynu eedaad iyo dhib uun ku jirno waxay noo qoran maaha laakiin dhib kastaaba time buu leeyahay time buna dhamaada inna macal usri yusran buu leeyahay haddaad aragtaan culays fudayd baa ku xiga fudaydkana culays baa ku xiga de inagu culays un bayno ya ilaa iyo de ya laakiin iska hayaaga saimigana alxamdulillah waxaynu doonaynaa markaan leeyahay culays baynu ku jirnaa shalay waxaynu ahayn deegaanada dib u dhacay maantana dib u dhicii miyuu naga baxay inagama bixin laakiin waxaan u baahannahay waxaynu kaga baxno taasina intaasaan kaga baxayaa